qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Somaliland oo maanta luuqad adag kula hadlay madaxweynaha talada haya Muuse Bixi Cabdi ayaa ugu baaqay inuu joojiyo furista ururada oo hore xukuumadda ay u sheegtay in ururadu ay furan yihiin isla markaasina ay ku kala qaybsameen xildhibaanada golaha wakiilada. Madax dhaqameedkan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in haddii madaxweynuhu ku dhigrado inuu furo ururada ay keeni karto dalkana uu gali karo xasilooni darro. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaan leeyahay madaxweynahan ugu horreysinayaa madaxweyne aqligii lixdankii maanta iib geli maayo, aqligii lixdankii maanta iib geli maayo. Cid kaa yeelaysa boqortooyo inaad maanta ka dhigato Soomaaliland, cid kaa yeelaysa ma jirto. Haddii cid boqortooyo sheeganaysana annagaa sheegan lahayn, laakiin waan soconayn maanta. Abto Muuse waxaa ku leeyahay 49-kii markii madaxweynaha ina xigaal dalka madaxweynaha ka ahaa dhibaatadii ka dhacdooda wasiirka daakhiliga adaynaana iskugu raacday, inkastoo tiraahdo waa layga sameeyey. Maanta madaxweynaha tahay bal maanta iyo magaxuma ka raacay abti. Intaas horta abtirma kuu leeyahay qodobka madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha tahay 5 sanood baa lagu doortay, sanad xala baa ku hadhay. Inta ku hadhay cimrigaaka, inta kaaga hadhay ceebaha ku sabatuyn. Waxaan kale leeyahay weliba dhidar xabaalo qodaa qudhan buu gadhaa dhaca. Haddaad halkaa ku sugto qudhan baad uga dhaadhici doonta madaxweyne. Intaasan kaaga tegaya doorashada sideedu ku qabo dastuurkana ha ku hor ciyaari. Halgu ninkii ka lahaa jeel baad ku ciyaari, dastuurka baad ku hor ciyaaraysaa adiguna. Intaasan ku leeyahay ninka meesha jooga ee kudayga wada ee kororsiimada doonaya ee ka ambaday dariiqu u mari lahaa, waxaan u leenahay sidaa doonta yeel ku odhanmayna. Waxaadaa maanta yeel ku soco, ku soco, waxaad ka heshaan waxba ha naga siin isaga. Intaas baan leeyahay. Waxaa kaloo aan ku darayaa 49-kii